maanta iskuulada ka soo baxaysa hawdi yar garoobaan in ay ku soo biiraan waayo waxa weeyaan waa the most reliable university of the region halkani waa hoyga jaamacadda ee Timcade ee magaalada Gibil iyo caasimadda gobolka waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaran lagu daafurayo difaacashada buugta qalinjabinta ee ardayda jaamacadda Timcade waxaana daafuray maamulka jaamacadda Timcade ee Gibil waxaana maanta buugtooda difaacday ardayda jaamacadda Timcade ee difaacadii 12aad ee sanadkan ka baxaysa jaamacadda waxaana munaasabada daafurka difaacashada buuga loo yaqaan thesis buuga goobjoog aha maamulka jaamacadda Timcade oo hoggaaminayo madaxweyne ku xinga jaamacadda Umar iyo sidoo kale madaxa maamulkii Maariya jaamacadda Cabdi Nasir Arab isla kala madaxa xiriirka dadweynaha ee jaamacadda Maxamuud Oji isla kala dhimanka kala duwan ee jaamacadda Ahmed Qid Khalif dhinka kulliyada beeraha iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Meeto dhinka kulliyada ICT-ga ayaa iyaguna halkaasii goobjoog ka ahaa isla markaasina ahaa mas'uuliyiinta goobjoogka ka ahaa qaabka ay dadku u difaacayaan buugtooda sidoo kale halkaasii goobjoog ka ahaa gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gibil Jaamac Raaga Jaamac iyo sidoo kale Professor Aws iyo sidoo kale qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Gibil jaamacadda Timcade ayaa sanad walba soo saartay boqolaal arday ah oo ka qalinjibinaya jaamacadda isla markaasina qayb ka noqonaya isbedbedelada horumarineed ee gobolka Gibil iyo sidoo kale Soomaaliland waana jaamacad lagu majeertay inay soo saarto arday qoyan ah oo maanta ba mid ay hore soo saartay ka muuqdan dalka waran wax halkaas ka hadlay aad baan ugu mahadnaqaya ardayda kulliyada ICT-ga waayo waxa dareemi kartaan waxay maanta soo bandhigayaan waxa weey waa problems ka jiray gobolka ay qayb ka yihiin inay xalkooda sameeyeen waayo waxay develop gareeyeen information management system is kala duwan maktabada gabiley saldhiga booliska oo loogu talagalay management system gobolka oo dhan isku xidhay sameeyeen studios kamida meelaha dhalinyaradu ay magaalada ku shaqeeyaan bay sidoo kale u sameeyeen runtii aad baan ugu mahadnaqaya waxaana lagu mahadiyo difaacadii 12aad oo maanta aan u furayno difaacashada buugii ay ku qalinjabinayeen sanadkan kulliyadaha jaamacadda ka qalin jabinaya waa 10 kambaskan oo kaliya kambaska oo jaale way jiraan kambaska argeysana way jiraan laakiin kambaska main kambaska Gibil 10 kulliyadood baa ka qalin jabinaya waxaan maanta u furaynaa ardayda difaacanaysa kulliyadaha kala ah ICT agriculture nutrition public health medical lab business yellow ardaydii 4 sano jaacada timcade ku jirtay ee u diyaar garoobaysa qalinjabinta sanadkan buugii ay ku qalinjabinayeen maanta inay soo jeediyaan aqoontii iyo mirihii jaacada timcade muddo 4 sano soo wadeen waxaanu maanta taaganahay gabagabadii waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo ardayda dadaalka nafurka ay soo galeen ee muddo 4 sano ay u soo dhabar adeegeen saacaduna waxay mar walba u taagantay ardaydeen soo saartay waxaan ugu dambeeyay soo dhaweynay ardayda sanadkan u diyaar garoobaysa ama inta xamada dhawaan inshaallah loo soo dhajin doono guul baan u rajaynayaa waxaanu rajaynaynaa saacada timcadii hoyga aqoonta ay ku soo biiri doonaan afar group waxa ay sameeyeen afar system afarta system waxa ka mid ah regional police management system oo ay ugu talagaleen saldhiga booliska uu ku shaqeeyo kaasi oo ay ugu talagaleen markaas in saddexda magaalo ee Wajale Arabsiye iyo Gabiil ay systemkooga meel qura laga wada helo iyagana isagoo faahfaahsan ardayda ayaa in soo jeedin doonta dadka bogan doontaan waxa ku xiga library management system oo ay u diyaariyay maktabada qaranka ee Gabiil oo maamulaha maktabaduna uu nala joogo iyagana ayaga idin faahfaahin doona waxa kale oo ku jira online management online admission system oo loogu talagalay ardayda jaamacadda soo codsanaysa inay si online isku soo diiwaan galiso waqtiyada ay fasaxa ku jiraan waxaa ku jira studio management system oo iyagana ay u sameeyeen Apple studio maanta halka waxaan u taaganahay koob inaan idin sheego shuruucda idinkoo ka war iyadoo martiduna mar ka noqon doonto insha Allah taala koob ardaygu waa inuu sitaa clearance sheetkiisi waa inuu ardaygu arda nadiif yahay sayn isku ogeyn laba defense kan maanta difaacana san laba qaybood buu kala yahay 40% kamidii buugina weey lixdana halkan ayaad ku difaacan doontaan insha Allah lixdan ku xun noqon doona presentation soo jeedisan oo su'aalo la idin ka weydiiyo runtii cilmi baaris iyo daraasado wax ku ool bay ardaydani sameeyeen waxa laga yaabaa in hadhow toola tixraacyo iyo reference ahaan loo isticmaali doono ardaydani maanta waxaan kula boorinayaa ayagana college jaamacad ka qalin jabiseen ayaad u tihiin muraayad waxaan rajaynayaa meel kasto tagtaan
إن تيدين يو تساوى حبرتين باي تام عادة كترشمي دونتان كلوان آذي آد وقوم هاد علينا تام عادة وقا تير كاميدا تيرارك وحبر الشادة قبل كان كان ميد دقناشيها ينقاشيها قبل كقبلي وهدان تام عادة لسمين لهين قبل وذقوري لهابا او انو هرقيسي يبو ربيسك وذا حادرين لهين وحلينا هاي واي اكتاي بلشاد وحادو هايسان وانا يدين كم هاد علينا خاصة أنكم برك لقي ما دين عن مرتي ما أنت هاي وحن كم إذا هاي أرض إذا ما أنت قلنا نبوق دفاع شذا أي ما أنت قبل عبنتي حويا إن شام عدني وشام عدي قرنكا وشام عدي قبلكا وحويا عد كستو وحويا ما أنت اسم الله كسو بحيسا هودي يرجروبان إن أي كسو بيران ويا وحويا was the most reliable university of the region. Anna maanta waxay halkan ku soo bandhigi doonaan mowduucyo muhiim ah oo nolosheena taabanayo laakiin aanu u baahanahay inaynu ficil u bedelno. Taasina ay ka mid tahay sidaan halkan ku arkay waxa kullay difaacanaya 10 kuliyadood in ku dhow. Laakiin maanta ay kuliyadaha halkan aan u joognaa ay ka mid yihiin kuliyadaha ma garanaysa management information system wixii ay soo bandhigeen. كلي أناكو لما موضوع وانا دعو أدبان وجود مقرنيسا أدبان ويجي تونايو وان أناكو نو حندوني لين كفاي ديسنو ويا الحاجة تلفش كقرنكاح قبلي.